magaalada Gabiile ee xarunta gobolka Gabiile ayaa maanta si ballaaran looga xusay maalinta qaranimada Soomaaliland 18 May, waxaana dadweynaha reer Gabiile oo horkacayaal maamulka gobolka Gabiile ay socod dheer ku soo mareen shaaracyada magaalada Gabiile. Sidoo kale ciidamada asluubta booliska iyo bahda caafimaadka gobolka Gabiile ayaa iyaguna socod noocan oo kale ku soo maray jidadka halbowlaha ee magaaladaas. Waxaa iyaguna xuska 18 May ka qayb qaatay shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiile, sida shirkadda Ominco ee uu leeyahay ganacsadaha Omar, iyo shirkadda dhismaha ee Xaaji Muuse Construction, shirkadda Dahab Shiil Group iyo Talasom, kuwaasi oo si weyn uga dhex muuqday dabaaldega 18 May. Gabagabadii waxay dadweynaha reer Gabiile ay isugu soo biyashubteen khayriyada magaalada Gabiile, halkaasi oo ay kala hadleen maamulka gobolka Gabiile iyo wasiirada munaasabadda 18 May kala soo qayb galay dadweynaha reer Gabiile. Cimriga ha idin barakeeyo, caafimaadkana ha idin barakeeyo. Soomaaliland waxaynu ognahay meesha laga soo bilaabay, waynu ka wada warqabnaa taariikhdeeda. Maalintan waynu ka wada warqabnaa hadday tahay 1990-kii isutashigii ay beelaha Soomaaliland oo dhan ugu dhammaayeen ee lagu sameeyey maalinta 18 May, laguna soo celiyey qaranimadii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaa iyo maanta waxaa socda dadaal iyo aad iyo aad u weyn oo ay samaynayaan xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaad ka warqabtaan dadaaladaasi aynu samaynanno, aynu isu tashanano, waxay leeyihiin cadow fara badan. Maanta waxaad ka warqabtaan xaaladda aynu ku jirno. Horumarka gudaha iyo kadibaduba aad iyo aad baa wanaagsan yihiin. Horumarka ay dalka gaarsiisay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, horumarka ay samaynayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo muddo kooban jirtay, ee adarka soo mashaariicaha waaweyn ee lagu dhisayo laguna tayaynayo qaranimada iyo dowladnimada, ka warqabtaan ay ka mid tahay dardargelinta jidkii ceer gaabo, ay ka mid tahay jidka aynu qiimaha weyn u hayno ee berbera kalabayn, Hargeysa kalabayn, shaqada ka socota mashaariicaha waaweyn ee dhowrtihiin, shaqo qaranta xukuumaddu dhalinyartu u samaysay, waxbarashada iyo sida xukuumaddu u dhiirigelinaysay 1 million buugaaga oo bilaasha ardayda meel walba loogu geeyey, waxaasoo horumara. Waxaa inoo dheer horumarka dibadda ee siyaasadda arrimaha dibaddu ay samaynayso. Runtii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 1919-kii markii lala soo noqday xurnimadii aynu ka qaadanay dowladda Ingiriiska, waxaa jirtay tacab badan oo galay, dhiig badan baa daatay, dad badan baa la laayay, hanti badan baa ku luntay Soomaaliland goboladeedoo dhan. Runtii mushkiladaasi waxay dhalaysay markii xurnimada lala soo noqday in la tashado oo lagu tashado in qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhidubada loo aaso oo laga go'o qarankii loona jiray Soomaaliya. Marka 28-kaas sano waxay nagu taagan yihiin maalmadii maraba ay nagu taagan yihiin. Shacabka reer Soomaaliland waxay ka dharagsan yihiin dhalinyartii maahilku ka hadlayay ee halkanka ku soo hagaagtay, ee duruufo badan soo qaadatay, iyo kuwii kale maanta halkan naafaday nala joogaaba. Waxay u bareeranay u dagaalamayeen inaad xor iyo sharaf iyo cisi addunyada dusheeda ku noolaataan, ood karaamo yeelataan, iyaguna naftoodii qaaliga ahaa badankooda ay saasay ku waayeen. Marka dadka maanta durbaanka tumaya ee ama isla salaanka siyaasadeed ku gaadh waxaan jirin ama meelo kale ka soo aqal taagayow, dadkani masiirkooda iyo danahooga way ilaashanayaan. Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey xuska sanad guurada 18-aad ee ka soo wareegtay 1919-kii markii aynu dib ula soo noqonay gobolnimadeenii aynu lubnay 26-kii Juun 1960-kii. waxaan si gaara u salaamayaa shacabiga reer Gabiile ee sharafta leh ee sida qiimaha leh ugu soo baxay maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, ee muujiyey dareenka iyo shucuurta wadaninimada ah iyadoo aynu ku jirno bil Ramadaan. Waa shacabi goba gobolkan Gabiile waxaa hubaal ah oo taariikh ah inuu ahaa gobolladii gobolkii ugu adkaa waqtigii halganka. Waxaa la sheegaa 18 qof oo isku qoys ah oo walaal iyo ilmaadeer ah inay dagaaladii aynu kaga hortegaynay kalidkii taliyihii Maxamed Siyaal Bare ay halkan ay ku dhinteen. Way yartahay gobol kale oo 18 qof oo isku qoysay
ay ku dhintaan. aad iyo aad baan waxaan jecelahay maanta inaynu xusno taariikhdooda haddaynu ilowno waxaynu noqon doonaa ummad aan jirin. dadkaasi maxay u dhinteen? waxay u dhinteen maanta quruxda ah ay dhiibmay. maxay u taagan tahay? ay dhiibmay waxay u taagan tahay waa heshiis ay beelihii Soomaaliland 1991-kii magaalada Muraho ay isugu yimaadeen. waxaa isugu yimid madax dhaqameed, salaadiin iyo siyaasiyiin. shirka waxaa guddoominayay madaxweynihii laba madaxweynihii koobaad ama madaxweyne ku-xigeenkii koobaad ee Soomaaliland Xasan Ciise waxaa go'aamiyey inay Soomaaliland dib loola soo noqdo. ku maro yaynu isku nimid. waanu idin hambalyaynaynaa dhammaantayo reer gabiile haddii tihiin waanu idin hambalyaynaynaa. hambalyaanu idin leenahay si sharaf leh oo wanaagsan ayaa uga soo qayb gasheen. aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. marka labaad, may 28-ka May waxa loo soo maray iyo taariikhda loo soo maray iyo halgankii aynu soo galnay, waxaan doonayaa inaan dhallinyarada ama aan ogeyn halgankaasi wuxuu ahaa in ay bartaan oo iskuullada ku bartaan oo ay qiimeeyaan halganka aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay u soo mareen ee lagu dhaliyey 18-ka May lagu dhaliyey. intaasi kadib telefishinka caalamiga ee Aerial ayaa makarafoonka la dhex maray dadweynaha u dabaal degaya xuska 18-ka May kuwaasi oo ka dareen celiyey waxayna yidhaahdeen sida tan. anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company ee Gabiley waxaanu ka qayb qaadanaynaa maanta xuska 18-ka May ee sanad guriyi kasoo wareegay 18-aad kasoo wareegtay maalintii qaranimada Soomaaliland. maalintii sanad guriyada xuska 18-ka May oo maalin qaranimo waana maalin aad iyo aad u muhiima. waxaan anagu ka qaaday qayb qaadanaa anagoo shirkadda Xaajimada Construction Company aqalka dabaqa ay saaran ee aad wada arkaysaan. Mukhtar Nuux Ibrahim, Aerial TV, gobolka Gabiley.